بسم الله الرحمن الرحيم جمعوا ونكسن ومدى سماد ميل كستي جوغان وحن كل سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن روا مركا ينكاها الله عذر كان أدوك كفا في اللي يقعن كورونا فيروس أو سامي دلال بدن إيا داد بدن وحن أقنا هاي كوميونيتي الصوماليات أما جاليدها الصوماليات دبداها كنول قار كود إنو سامي قار كميدا أحنا دنتين كودنتين عذر كان قار كميدا أحنا إسفالة دي ويالان كودنتين وحان إلهي وكبرينا إنو سين حريستي سي جندي سي إهلدو دين سمر إيمان كسيو كوا حنوسن او اسبيتال كوجرن waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu si degdeg ah uga kaciyo waxaan ugu maqaalaa ah rais wasaaraha hore mudane nur cadde inuu hadda waxaan usan yahay isbitaalna u yaalo cudurkan ilaahay waxaan uga rajaynaa ma uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo kuwa kale oo Soomaaliyeed iyaguna xanuusana inuu ilaahay ka kaciyo si dhaqsi ah uga kaciyo cudurkan waxa la xaqiijiyay inuu Soomaali soo gaaray saddex qofna uu ku dhacay waxaan ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu ilaahay si degdeg ah uga kiciyo waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan soo dardaarano ama isfarno kadaba tagiisa waxa ka wanaagsan ka hortagiisa waxa ugu horeeya dadku inay nadaafada ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walba arinta labaad oo looga hortagi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo uu jiro space ama distance uu jiro si looga hortago in la isku daarto cudurkan faafa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka la isu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto in la isku qufuco ama la isku intiso marka taasa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay haddii qofku uu kari karo inuu gurigiisa joogo uusan ka soo bixin hooygiisa ka soo bixin waxyaabaha ugu badan oo la isqaadsiiyo waxa weeye baabuurta la soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado waxaan kale ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha waxaan ugu baaqayaa ummadeena meel kasta ay joogaan inaan cududeena isu geenno awoodeena isu geenno aan u wada jirno aan u midowno sidii aan uga hortagi lahayn cudurkan faafitaankiisa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudahaba waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu ilaahay ummadeena ka badbaado